siyaasiyiinku sugan magaalada muqdisho ayaa cilmi baaris ku sameeyey doorashadii sanadkii 1969 iyo tan hadda 2016 kala filayo inay ka qabsoonto guud ahaanba soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu egay wariye Sharmaarka Xuseen Maxamed oo noogu soo diray magaalada muqdisho. Qodobadahan ay soo jeediyeen Professor Maxamed Haaji Ingiriis iyo Gudoomiye Maxamed Ahmed Nuur Tarsan oo ku saleysnaa cilmi baaris ay ka sameeyeen farqiga u dhexeeya doorashooyinkii 1969 ilaa maalmaha 2016 iyo marxaladaha uu haatan dalku marayo. Professor Ingiriis iyo Gudoomiye Tarsan qodobadahoodu waxa qayb ka ahaa 60kii oo Soomaaliya dhalatay ilaa 69 waxaan ku soconay si civilian ah, si rayid ah ayaa waddanka iyagu u qaabaysnaa. Qofka doonaya inuu madax noqdo, qofka doonaya inuu noqdo public office inuu tartamo, wuxuu ka soo tartamayaa seejooyinka meelaha yaallaan. Hadday ceergaabo yaallaan, hadday ceelbuur yaallaan, hadday buur hakaba yaallaan, hadday jamam yaallaan, meeshay yaallaan, berbera meel walba ayaa qof ka soo tartamaya. Okay, electionkii say noqotaba waa dhacay 64 xisbiya tartamay. Waad ogtihiin dee idaacadaha marka laga hadlayo VOA, BBC iyo dad badan oo rabo inay fargeliyaan dimuqraadiyadda in 60 ku xidhaan 83 xisbi ahaayeen, 126 ahaayeen, wax noocaas 64 xisbi ayaa ahaayeen. Sida jaraa'idka maalinta soo baxay ku taalo iyo magacyadoodu waxay ku tartamayaan 123 xubnood oo baarlamentarian ayaa lagu tartamayaa. Yaa tartamaya marka waalida dhacday 2214 xubnood ee ka jirta. Horta waa dhibaatadu waa laba qaybood. Dhibaatada maysato Soomaali haddaan waa inaan fahmnaa waa laba dhibaato. Waxa caawa waddanka u kala googo u baabaay waa power struggle. Xukunkii lagu tartamayaa labo, waxaa lagu tartamayaa kheyraadka waddanka. Waa maqlaysaan banaadir ee laqadiyay waa wixii rabay inuu Soomaali baabi'iyana ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan sheegay power struggle sida looga bixi karo, sida reer galbeedku uga baxay waxyaabaha lagu dulaystay waddamada muslimka, waddamada Afrika, carabti. Waa power struggle, waa waxa aan horumar loo gaaray. Qarannimadii baa dhalatay. Qarannimadii markay dhalatay waa nakii u bixinay mandeeq. Mandeeq baan u bixinay qaranka. Maxaan ka maalay reer baadiyaha u badnayn hal geel oo caano badan oo dadka dhan caano ka dharjinaysan u haysan, dadka dhan ku noolaanahayaan. Laakiin hashu waxay u baahnayd in la dar, in caws loo dhigo oo biyo loo dhigo oo loo kobciyo u baahnayd si ay dadka u deeqdo. Ma dhicin, waxba laguma darin. Investment lama gelin qarankii, investment lama maalgelin ee qarankii wuxuu haystay baa laga kala qaaday. Waa laga qaatay, waa laga qaatay, waa laga qaatay in lagu kala tago, ilaa in lagu kala tago ay noqoto qarannimadii oo la rabinba qarannimo, sababtoo ah wax dadkii isugu jira ma leh, ma jirin. Marka siyaasad dowladdu ma lahayn ay ummadda isugu xirayso, ama ay bulshada isugu xirayso, ama bulshada ay isu soo dhaweynayso, ama ay bulshada isjeclaysiinayso. Ma jirin siyaasad waddaniyadda la xoojinahayo. Qofka waddaniyadda waa lagu abuuraa, waddaniyadda waa lagu xoojiyaa. Qofka ilmaha markay yaryihiin iskuulaadka ayaa waddaniyadda la jeclaysiya, waddankuu jeclaanay, waddanka inuu leeyahay ayuu jeclaanay. Hadda waxaad arkaysaa waddankeenni dad jecel ma jiro, waa laga kala cararahaya. Dhallinyaradii waa ka cararaysaa waddankeenni. Waxay uga cararahayaan, waxay uga cararahayaan ma aaminsana inuu waddan u yahay. Waa ku baahdeen, waa ku dhibaatoodeen, waa lagu duleeyey, way ka tegahayaan. Marka dowladdu siyaasad caynkaasi ma lahayn. Intaa hadda aan sheegahayo barbar dhiga. Marka maanta ma leenahay intaas. Maanta siyaasadda waddankeenna annagoo marayna qarnigii 21-aad ma leenahay waxyaabahaas aan sheegayna ma leenahay. Waa maya, waxba kama lihin. Institution xooggan ma lihin. Institutionadeennu ma xooggana, balse maba jiraan. Nooma dhisna institution qaran, nooma dhisna qaran institution ah oo ummadda ka dhexeey, nooma dhisna. Maxaa noo dhisan institution qabeeli ahaa noo dhisan. Fiiri wasaaradihii la rabay institutionada inay xoogadaanadaan, wasaaraddii ma aha wasaarad qaran, maaha wasaarad qabiil weyn. Yaa igu haystoo dhihi kara waa maya. Wasaaradda ninka loo soo magacaabay marka horeba karti iyo aqoon iyo laguma soo magacaabahaya, qabiil baa lagu soo magacaabahaya. Dhammaan aqoonyahanadii siyaasiyiintii ka soo qayb galay kulankani dood cilmiyeedka ayaa su'aalo weydiiyey mas-uuliyiinta. Su'aalahaasoo u badnaa dhibaatada dalka saameysay haatan jirto sida looga samata bixin karo ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ayaa iyagu ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen waxgaradkii ka soo qayb galay dood cilmiyeedkani. Gudoomiyaha asxaabta siyaasadeed ee dalka ee barnaamijkan iyagu soo agaasimay Saciid Jaamac Qorsheel iyo xogeyaha xisbiga Daljir Ambaasador Axmed Macalin Fiqi oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey cilmi baarista ay sameeyeen mas-uuliyiinta. Anagoo runtii waxaan nahay haddana xisbiyada commissionka isbaxaysiga maanta aad waxaan u soo dhaweynay
إنجليز هي فرسان أروح تربي إنه مات سوالي دو فريديا وأنا راينا كفريدي ستان تذكر أي برا إن أمته أخو الحق اللي هي إنه شيل كرو إنه عبير كرو إنه أنا عبير كرين هذا الرجال والله يجيو وعكس ترند جدا دي اللي يوم عارك تيجي هولك لكن ما أدري سياسة دي وكان تبيني كذي بل كان أيضا سيك الصعلوف واللوجي ده إذا ده يوجد كان هذا مجلسه فكل رجال شو حنقول باقي الناس يا كلمان هذا صوص صعلوف كنت عزبي ده وحي دور رجال كان إن كلمان هذا صوص صعلوف في جمالنا وهو على طارن إيه بريان لو تك بريان لو كراه قال إذا نور نور ما اقتصادك ملفي على الأقل وسيدي دكتورك محمد وشري تياتري أنا كعب ليه سمعني عيدي لله ويسارع كعدا سمعني عيدي لله ويسارع كعدا سمعني مدوية مقاعد وامد غورة ننكي مارينا بابيهم بالفضن وقحيري إنان كمريتنا مان كنوغتا السمعني عمد شرمك حسين ورباهنت SBC مقدشو